madaxweynaha dowlad goboleedka halmadowg axmed cabdi kaari iyo qorqor oo ay u heliyaan madaxweyne ku xigeenka halmadowg cali daahir ciid iyo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka halmadowg maxamed nuur gacal ayaa si wada jir ah u furay galfadhiga sagaalada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka halmadowg gudoomiyaha baarlamaanka halmadowg maxamed nuur gacal oo munaasabada dafurka ka hadlay ayaa si faahfaahsan waxa uu uga warbaxshay ayaabi u qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka halmadowg inta ay shaqeynayeen isagoo sheegay in dowlad goboleedka halmadowg iyo baarlamaankuba ay gaareen guulo wax ku ool ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda waxa uu gaaray guulo waaweyn muddadii uu jiray ee 4 sano ahayd goluhu waxa uu horseed ka ahaa la dagaalanka khawaarijta iyada oo ay ka shahiideen qaar ka mid a xubnihiisa qaarna ay ku dhaawacmeen goluhu waxa uu kaalin mugla ka qaatay wuxuu kaalin mugla ka soo qaatay gurmadkii abaaraha iyo daadadkii saameeyey deegaanada galmudug goluhu waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta deegaanada galmudug iyo dhismaha golayaasha deegaanka galmudug iyo daadejinta maamulka dawliga ee madaxweynaha dowlad goboleedka halmadowg axmed cabdi kaari oo qorqor oo dhankiisa khudbad ka jeediyey madasha ayaa golaha uga mahad celiyey waxqabadkii ballaarnaa ay u qabsoomay kalfadhiyadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale isla xisaabtankii joogtada ahaa waxaan ognahay baarlamaankani dowrkii weynaa ee uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay aadka u badan ee ay ku shaqaynayeen ama ku shaqayn lahaayeen hay-adaha dowladda galmudug taasoo ah saldhigga iyo salka dowladnimadu ku taagan tahay oo ay dhammaan dad turxaan bixiyeen meel mariyeen aad iyo aad baan baarlamaankeena sharafta leh udana gudoomiya ugu ammaanaynaa sidoo kale dhammaan howlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanka geystay hadday ahayd dib u dhiska dalka doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka ee matalaadooda dagaalka lagula jira khawaarijda iyo ka xoraynta dalka argagixisada oo qaar aan ognahay xildhibaanada ka midihi inay ku shahiideen aan rabna halkaa inaan uga tacsiyeyno dhahno ilaahay subxaana wa tacaala shahaadoodii ha u aqbalo baarlamaankii ugu shaqada badnaa ugu adkaa ee iska soo gudbiyey galmudug marxalado badan iyo xaalado badan ay soo martay ayaa tihiin